وزيرك وسارة داريما هدبت داي حديدك عالميجي جمهورية دا سومالي لان دكتور سعد علي شيرا يا كولان بلاران وحاولا قاتي قلاها ديگان كي حافظ دا تاور هملت أصغر دمان بحل ديبان دا قلاها ديگان كي حافظ دا تاور هملت هل كاسي يوغا مهد علي بحديدك بلارنا اي اعتراف كي اي وفديين جمهورية دا سومالي لان أصغر شيغي مدلي إلا بكرينانو آهين سعد علي شيرا ayaa halkaasii waxa uu ku gudoonsiyay shahaado sharafiye uu ka siday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidoo kale shahaado sharaf gaar ah ayaa waxa uu gudoonsiyay Amin Ahmed Cali oo ah xildhibaan ka soo baxday golaha deegaanka ee xaafadda Tower Hamlet iyo dhamaanba gruubkii reer Soomaalilandka ayaa halkaasii kula shaqeynaya asagoo sheegay kuna booriyay in ay halkaasii ka sii wadaan dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu halgamayaan sidoo kale golaha deegaanka xaafadda Tower Hamlet ayaa iyaguna waxa ay gudoonsiiyeen Dr. Saad Cali Shire shahaado sharaf ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkeeda iyagoo sheegay in uu xiriirka halkaasii ka sii socon doono hadalladii dadka halkaasii isugu yimi ayaa waxa ka mid ahaa ama mas'uuliyiinta halkaasii isugu yimi sida tan Just want to thank everybody who came today especially the councillors I know how very busy they are and it's really important that you come here today. We're privileged to have Dr. Saad Shira, who's the Foreign Minister for Somaliland, here today. And he's been sent to Tower Hamlets by the Somaliland President, who obviously is grateful to Tower Hamlets Council for passing a motion for Somaliland recognition in Tower Hamlets. We have our Foreign Minister here, and it's a great opportunity for him and ourselves to bring him here today to represent the President, to give the awards which were ordered by the President to be given to the Council of Tower Hamlets, as well as, of course, our Daughter of the Nation. I would like to thank especially the councillors for finding the time from their very busy schedule, I know, to meet with us today. Thank you very much. I feel honoured and privileged to be here with you today, and on behalf of the President, of the Republic of Somaliland, the government, the Somaliland people and the community, which I am a member of, by the way. I would like to thank you and express our deepest gratitude for your decision to support Somaliland. And as a token of our gratitude, I would like to present to you on behalf of the President a certificate of appreciation. And this is our chamber where we have passed the motion of independence of the Somaliland, and my colleague Amina, whom we call the daughter of the Somaliland, Councillor Amina Ali, and we are proud, and we already have a plan today that to move forward in the future and how we can better way to take move forward the motion and the proposal to the United Nations and European Parliament, and as well as in the House of Commons, and that is a strategy we are planning on, and hopefully we can success in future. Thank you very much. Waxaan u arkaa mid maanta aad iyo aad u sharafa oo talaabadii hore la qaaday mid ka sii weyn la qaadayo ilaa Bangladesh ilaa European Parliamentka meelba la geynayo oo aanu hadaan nahay gruubkii ka soo shaqeeyay arintan aanan intii ku joogsan anagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda oo mudane wasiirku ka yahay hormood iyo ambassadorka oo isaguna gacan weyn siiyay waxaan leeyahay waa mahadsantiin halkaana way ka socon doontaa anoo magaca ku hadlaya guddidii ictiraafka waxaan aad u mahad ugu celinayaa TV-ga qaranka oo ilaa habeenkan hawshan bilaabnay ilaa maantana daba socday maantana waxaan bartan aan u nimid waxa weeye in raggiina la soo halgamay in la siiyo shahaado sharaf madaxweynaha Soomaaliland aad baan ugu mahadnaqay sida sharafta leh uu noogu soo diray shahaadada iyo dadkiina la soo shaqeeyayna uu siiyay runtii guul baa ka dhacday waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wasiirka iyo dhammaan kansalka Tower Hamlet iyo dhammaan xubnihii Soomaaliland taas hooska ee Tower Hamlet ee hawshan ka soo shaqeeyay inta badan TV-ga qaranka aad baan ugu mahadnaqay reer Soomaaliland halkaas joogtaan dibadii gudaha waxaan runtii halkan ka hambalyeynayaa maanta xafladan ka dhacday meesha Tower Hamlet runtii si fiican noogu dhacday uu nala joogay wasiirka arrimaha dibadda Saad Cali Shire iyo Councillor Amina oo na hogaaminayay waxaan jecelahay xaala doonayay inaad ka wada qayb gashaan reer Soomaaliland meel kastaad joogtaan UK anagu waxaan lahayn gruubkii la shaqeynayay Amina traafika keenay
imikana waxa weeye maanta saacad nala joogo oo maanta shaahada sharaf oo madaxweynaha ka sida aaminada gudoosiyay iyo London Borough of Tower Hamlets Council Aynawi Cismaan Ducaale TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland London